saddexaad waxaa sicirka qaaliyoobaya iyo xadidaadiisa. Sicirka lama xadidi karo oo waa kii diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Alaabta la kala iibsanayeen jaangoyn ama sicirka loo jaro, ilaahay baana sicirka jaray buu yidhi alqaabid albaasid, marna isaga addoommaha u kala bixinaya marna isaga usoo ururinaya. Laakiin waxaa muhiima dadka waxiibinayaa inay ku daraan naxariis iyo dabacsanaan si ay u helaan ducadii nabiga sala allahu calayhi wasalam, raxim allahu rajula samxan ida baaca waida ishtara waida iqtada. Allahu naxariista buu nabigu yidhi, waa u duceeya ama ilaahay baaba u naxariista. Qofku markuu dadka wax ka soo iibsanaya saamaxaad badan ee wax ugu daraya, markuu ka sii iibinaya wax ka daynaya, markuu daynta ka qaadanaya la saayiraya. Marka qofku inaanu isagu noqonin tiisa un mid eegaye, laakiin ummaddana eego oo faa'iido wanaagsan uu ka helo, laakiin boqolkiiba boqol iyo laba laab inuu ka daayo naxariis uu ku daro.